ووتغي موسى ووتغي كاهنا ويتي موسى ووتغي كاهنا ويتي موسى ووتغي كاهنا ويتي إيه ربو يمي dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيحين نمبر كجابن 121.